سنة كيسي تيداد هجريغا كار هام بشي جماد الأول بقرت هيدي رومايا وحيد لين أرقيقو نبي قدر صداي وحين إعلاميين إني دقال لقليان مسلمين تا لكن مهد إلهي وحي سيدان سميا وقت كيسيقي خالد بن وليد وهاد ونصوغ على إسلام مدى ووسوغي فرصة دقال مسلمين تكو قادان وكقال حق هورا دقال كاس كدب هشيس كي سلح الحديبية نبي صلى الله عليه وسلم ولك علي قريش وحي ريستاقيد دقال ديو دحي قريش يا نبيغا دين تي اسلام كنا وحي هيد مدفا في سوو سيائر آير وقاري سدد كي كهر ريسنا مقال دا مدينة رسول صلى الله عليه وسلم يا مسلمين تنا وحي كد ذالي ينين ايفافيان اسلام كا ما دام وقتي قاعد سانو ترين سيدا هدو وكلا انترنت وحلقو فافيو وسيدا انيمي كسامان يو وكلا ادكو قاعد سين كرتهل كاتشوك تقف كستهد الكاقا وحلقو قصواناين لو تقعدي وحلو شيقي يو اللوقي يو وركا نبي قنا صلى الله عليه وسلم وحو دري ارقوين وو دري مدحدي ودامدي كوهر ارسنا ساو سو قلان دين تا اسلام كا ارقوين كاو نبي قدرين وحكم دها صحابي لقو مقعابي حارث بن عمير ولو دري بلاد الشام لكن انتو دحذي كسي تري وحقبتي صحابي غني لقو مقعابي شرحابيل وكتر سنة دولدي بيزندية مركو قادين ننكا نبي قو صو درين برتايو كدلي ارقيقي نبي قا يدو وقت ياسي إلا هدب ارقيد وانا إلا هاين واحد بيو وان لدلنا فعل كاسي وحو هاي إعلامي وقيسيس عدو الدقال لإعلامي مركا أخبار تناي قادين نبي صلى الله عليه وسلم وحو دياري عيدان كاكو ناس دحكونو قيسي دقال كاسنا وحو نبي قو هقامي وقادقي سدحو قامي وقهرين زيد بن حارث هدي وشهيدة صحابي قاسينا جعفر بن أبي طالب هدي جعفر وشهيدنا عبد الله بن رواحة هدي عبد الله لدلنا نبي قوحي رعيدا كويس كدورتين دحذو ذو هقامية وقت قاسنا خالد بن وليد وحوها اسكري عادية وكمدها عيدا كمسلمين تا انتان بحن عيدا كينا نبي قوحو كلاسي دردار مين الايان دومر كي عرور تا يدد كواوين قبو بي حتى وحو كلاسي دردار ميكوالا لدقالا مايو isagoo yiri marka koobaad u sheegay islaannimada haday qaataan yaan wax dhibaato la gaarsiin ciidankii muslimiintuna waxay u dhaqaajiyeen meeshii lagu dilay saxaabigii oo ahayd mu'ta laakiin iyadoo dhexda lagu sii jiro ninkii sharxabiile saxaabigii dilay jawaasiistiisii ayaa arkay muslimiintii warkiina waxay gaarsiiyeen sharxabiil isna wuxuu qeyladan u dirsaday boqortooyadii Byzantiya madaxweyne Heraqla wuxuuna ku yiri degdegii soo gaad Heraqlana wuxuu soo diray ciidan tiradiisu ay aad u badnaayeen oo la isku khilaafeen tahay tira leekayeen laakiin waxa la isku raacsan yahay inay gaadheen ciidankaasi 100 kun oo ciidan muslimiintuna waxay ku faraxsanaayeen 3 kun oo ciidanka ay yihiin sababtoo ah waxay ahayd mararkii ugu horeysay ee ciidanka muslimiintu ay gaadhaan tiradan laakiin iyagoo muslimiintiisii socda waxa soo gaadhay warka sheegaya in gaalada tiradoodu ay ka badan yihiin 100 kun muslimiintuna waxay bilaabeen inay ka tashadaan waxay sameyn lahaayeen iyo sida ay yeeli lahaayeen laakiin hoggaamiyihii saddexaad ee ciidanka Cabdullaahi bin Rawaaha ayaa istaagay oo yidhi arrinka waa la xukumay waxaan ku soconaynaa waddadeenni hore ee dagaalka ahayd waxaanan kula dagaalamaynaa tiradanaynahay sababtoo ah natiijadeenu soo baxaysa mar walba waa mid wanaagsan haddeen guuleysana guul weyn bayn islaamka u soo hoynaynaa haddeen shahiidnana kaba sii wanaagsan oo dhammaanteen waxaan doonaynaa shahiidnimo halkaasna waxay ku gaadheen muslimkii go'aan adag oo ahaa in 3 kun lagula dagaalamo 100 kun marka ay gaadheen muslimiintii muuta gaaladii iyaguna way yimaadeen waana la is hor istaagay haddii ciidankaagu yar yahayna waxaa laga yaabaa inaad isoran lahayd adigu ha bilaabin weerarka laakiin muslimiintii iyaga ayaa weerarkii bilaabay taasina waxay ku riday bilowgii gaaladii cabsi waxayna u suurtagelisay muslimiinta inay xaqiijiyaan guul maalintii koowaad wax la gaadhay maalintii labaad walina ciidankii muslimiintu waxay ahaayeen kuwa sii wada guushii laakiin maalintii saddexaad calankii islaamka ayaa dhulka ku dhacay taasoo macnaheedu ay tahay waxa shahiiday hogaamiyihii ciidanka ee koowaad ee Zayd markiibana waxa qaaday calankii ninkii la yidhi Badal oo ahaa Jacfar laakiin mar kale calankii muslimiintu u dhacay sababta waxa shahiiday markana Jacfar
waxaa si degdeg u qaaday calankii bedelkii saddexaad oo ahaa Cabdilaahi, laakiin mar kale wuu dhacay calankii sababtoo ah Cabdilaahi isna sidoo kale wuu shahiiday. Markana ay wada shahiideen saddexdii hogaamiyana waxaa ku dhacay ciidankii muslimiinta Dawakh, sababtoo ah dhammaan hogaamiyaashii nebigu magacaabay waa la dilay. Laakiin waqtigaas waxaa qaaday calankii saxaabi lagu magacaabay Thaabit oo u dhiibay Khaalid bin Waliid, wuxuuna ku yidhi, ma jirta cid kaaga wanaagsan hogaaminta oo ciidanka ku jirta. Khaalidna wuxuu qaaday calankii, halkana waxaa ka soo muuqday askarigii qarsoonaa ee Khaalid bin Waliid. Markii maalintaasi ay dhammaatay oo ciidamadii ay ku kala laabteen fariisimadoodii, waqtigaas Khaalid bin Waliid wuxuu bilaabay inuu darsa xaaladda lagu jiro iyo sida uu noqonayo xalku. Wuxuuna ogaaday Khaalid in qorshaha ugu wanaagsan meeshan inuu yahay in dib loo gurto oo ciidanka muslimiinta dhammaantood si nabada looga saaro meesha. Arrinkana wuxuu ekaa mid aan caqli gal ahayn, sababtoo ah waa ciidan aad uga tiro badan, hadday arkaan iyagoo muslimiintii dib u noqonayna way ka daba tegayaan wayna laynayaan. Laakiin Khaalid qorshihiisu wuxuu ahaa in meesha guul laga baxo oo aan hal ninna laga dilin muslimiinta. Qorshahan uu keenay Khaalidna ilaa hadda ayaa lagu dhigtaa kulliyada ciidanka. Haddaba siduu u qorsheeyay Khaalid arrinkan? Ciidamadu waxay u qaybsanaayeen waqtigaas sidan: midig, bidix iyo dhex. Khaalid wuxuu ku fikiray gaaladani waxayna la dagaalamayeen maalmo. Kuwa bidixda jooga waxay qeybeen wajiyada asxaabta bidixda ka dagaalamaysa, kuwa midigtuna waxay qeybeen wajiyada asxaabta midigta, kuwa dhexduna waxay qeybeen kuwa dhexda. Khaalidna wuu isku qasay ciidankii, kuwii halkan joogay wuxuu keenay halkan, kuwii halkan joogayna wuxuu geeyay halkan, wuxuuna siiyey amar ah inay beddelaan maryahooda iyo calankooda oo ay dareensiiyaan gaalada inay yihiin rag cusub oo hadda yimi oo aanay ahayn kuwii dhowrka maalmood dagaalamayay. Koox kalena wuxuu siiyey amar ah inay tagaan ciidanka muslimiinta dhabarkiisa meel boodh badan, halkaasna ay boodhka kiciyaan si ay gaalada u moodaan in gurmadu u yimi ciidanka muslimiinta. Markii la gaadhay maalintii dambe, gaaladii way yaabeen. Wajiyo cusub oo aan ahayn kuwii ay la dagaalamayeen maalmihii hore ayaa kaga soo baxay meeshii, waxayna is yidhaahdeen, intaad hurudeen ayuu gurmad u yimi. Intaa kadibna asxaabtii uu amray Khaalid inay boodhka kiciyaan ayaa boodhkii kiciyey. Gaaladiina waxay iska dhaadhiciyeen oo ay rumaysteen ba in gargaar uu yimi muslimiinta, iyagoo cabsanaya ayna dagaalkii soo galeen maalintaas. Muslimiintiina iyaga ayaa guushii qaatay maalintaas oo kalaayay gaaladii wax badan. Laakiin isagoo dagaalkii socdo oo gacanta sare ay muslimiintu leeyihiin, ayuu Khaalid amray in dib loo gurto oo ciidanku ay ka baxaan meesha. Gaaladiina waxay is yidhaahdeen, iyaga ayaaba gacanta sare leh, sidee bay dib ugu baxayaan oo ay uga baxayaan dagaalka? Hogaamiyahoodiina wuxuu ku yidhi, yaan laga daba tegin, waxay nagu ridayaan dabin. Laakiin Khaalid dabinna umuu dhigin. Ciidankii muslimkana wuxuu ka badbaadiyey jab weyn, wuxuuna ku soo celiyey magaaladii Madiina. Sidaasi uuna ku xaliyey oo ku fuliyey Khaalid qorshihii dib u gurashada ahaa, iyadoo aan laga daba iman oo aan la leyn muslimiintii. Waxayna ahayd markii koowaad ee taariikhda ciidanka dib u guranaya ee ka baxaya dagaalku ay yihiin kuwa guulaystay, iyadoo laga dilay gaaladii wax ka badan 3,000, muslimiintana ay ka dhinteen 12 ku shahiiday dagaalkaas. Intaasi una ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channel-keena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.